qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil ayaa markii ugu horreysay ka hadlay buuggii uu qoray wasiirka warfaafinta ee loogu magacdiray Sooyaal, waxaana haweenweynahan wasiirka warfaafinta u soo jeediyey inuu si degdeg ah isaga casilo xilka wasaaraddaasi. Waxaa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeediyey haddii wasiirkaasi is casili waayo inuu isagu xilka si degdeg ah uga qaado. Haweenkani oo hadalka u kala dambeeyey dhammaantood waxay cod dheer ku sheegeen in ninkaa waajibkiisa la mariyo taariikh cad oo lama ilaawaan ay noqoto. Waxaanu leenahay ceeb ma leh hablaa ciida gale, ma leh ceeb. Canab iyo cibaadiyo siraad iyo sahro weeyaan. Yaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aanu nahay haweenweynaha gobolka Saaxil, Mudane madaxweyne, waxa afligaadada cad ee waxaan ku galabsanay aanay jirin ee aanan cayb lahayn haddii aanu nahay dumarka la afligaadiyey. Waxaanu kaa rabnaa oo aanu kaa sugaynaa haddii Allaha awoodda la aqbalo sida ugu dhaqsaha badan leh inaad nooga soo jabto jawaabtaad arrinka uga jawaabto. Kaaga fadhina anagu cayme, anagu cayme lihin, mana geyna cayda, cayna shaqo kuma lihin. In badan baa imika dad badan oo iga horreeyeyna arrinka ay ka hadliyeen, weli alaana wax jawaabad ka bixisayna ma jirto. Dadka ku sugaya ayaanu nahay Mudane madaxweyne, arrimaha noocaas oo kale ana inaad sida ugu dhaqsaha badan leh, ugu degdega badan leh aad uga jawaabtaabaad xaq u leedahay. Anaguna inaan ku soo sheegno xaq baanu leenahay, bal ku soo gaarsiinay arrinkii Mudane madaxweyne, laakiin sidaad ku qabataa baanu eegayna haddii Allah uu dal aqbalo. Madaxweyne, aadna ugu xanaaqsanahay hablaha ciida gale, ma laha cay, waa cambaro, waa cibaado. Aadna aan ma haddii aad nooga soo jawaabi weydo madaxweyne, sida ugu dhaqsi ah madaxweyne haddii uu ka soo jawaabi waayo waad arkaysi. Marka dalka dabadiisa ku maqnayd madaxweyne waa lagula hadlay, waana lagula sugay. Golaha baarlamaanka markii la horgeeyey way kuu soo gudbiyeen, laakiin wax jawaabaad ka soo bixisay ma jiraan. Waxaanaanu kaa sugaynaa sida ugu dhaqsi ah badan leh waad arkaysay halkii loogu yeedhay ee aqalka baarlamaanka inuu si fool xun u qaawin inta uga soo baxay gaarigiisa degdeg u fuulay. Markaa arrinka ayadaa sida aad ugu dhaqsi ah badan leh Mudane madaxweyne waa inaad uga soo jawaabtaa, uga soo jawaabtaa. Anagoo joogna gobolka Saaxil, waxa weeye nin waliba afku kugu liso ayaa loogu hambeeyaa. Anaga xunooma hambayn. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa maanta ee waxaa kula dhex jira dadka iyo bulshada, waa wadal xumayse inaad wax nooga qabato. In badanna way kusoo gaadhise baaqaaso, aadno gobollada Soomaaliland way kugu badan yihin baaqoodu. Waxa laaliya wax dhalaanka ka qabatayna ma jirto. Ninka hooyada iyo habaryarta iyo walaasha midna aan waxba u reebin. Waxaanu ka hadlaynaa maanta inaad maanta wax nooga qabato. Mubaarak Nirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.